ha saaxiibayaal telefoonka iga go'ay yarkii ka go'ay magaalada Muqdisho jooga internetku waa cariiri waa dareemaysaan marka qisadii ayaan mar kale ku laabanaynaa insha allah bismillaahi kariim hooyadii iyo aabbihii waa la hadalnay hadda waxaan jecelahay insha allah bismillaahi kariim inaan gabadha la hadalno runtii dhibaato aad u fara badan ayaa jirta waa arrin aad iyo aad looga naxo waa arrin murugo leh arrin fiicanna runtii ma ahan marka insha allah bismillaahi kariim waxaan ku laabanaynaa aabbihii gabadha dhalay ayaan ku laabanaynaa insha allah haddii ilaahay ogmo videoga hadda waa barkii hore muhiimaddii way dhacday gabadha hooyadeed iyo waa la hadalnay laakiin insha allah bismillaahi kariim dhowr su-aalood ayaa ii dhammaan inaan waalidka weydiiyo iyo sidii loo caawin karo runtii gabar yar oo 8 jir ah oo nin aabbaheed ogihii uu qabsaday dhaawaca iyo dhibaatada soo gaaraysa waad ogtihiin iyo xaaladu siday tahay marka waa arrin aad iyo aad looga naxo weeye marka insha allah bismillaahi kariim bal mar kale ayaan ku laabanaynaa aabbaha gabadha dhalay insha allah aad iyo aadan uga xumahay runtii dhacdooyinka murugada leh ee maalin walba waddankii ka dhacaya waa wax aad iyo aad looga naxo waa arrin dhibaato badan waa arrin fiican maahan marka hawshan muddo ayaan daba joogay ilaa 3 isha ah intaasna waxaan islahaa hubi maadaama wax ay hubaal ku fiican yihiin marka hadda ayaan hubinaynaa insha allah bismillaahi kariim mar kale ayaan ku laabanayaa ayuub haddaad imaqasho insha allahu aqbal saaxiib iska dareemi kartiin magaalada Muqdisho iyo xaaladaheeda iyo internetka siduu daciifka uga yahay marka ayuub waa hadduu helayaa ha saaxib insha allah bismillahi kariim soo dhawow ayuub maxaad ku dari lahayd arrintaana markii ay dhacday oo aad dowladda la xiriirtay ee aad dowladda la hadashay saldhigiil ugu horreeya ee lagu xiray ninkii dhibaatadan geystay waxaa la ii sheegay in lagugu handaday sheekada iyada a maxaad nala wadaagi kartaa maxaad kala kulanta markii la xiray ee aad daba gashay kiiskan niyow arrinta markii aniga aan daba galay oo ninkii aan soo qabtay oo aan xiray waxaa laigu sameeyey handadaad fara badan weliba waxaa laigu sameeyey aad iyo aad arrin u yaable oo aan la yaabo anigiyo dhibana ah oo gabadheedii la cararaya oo isbitaal madiina la jiro oo aan doonahayo in aan difeetada iyo warqadii caafimaadka wixii dhan soo ogaado oo hooshii ku guda jiro ayaa ninkii ciddiisa timaaday lacag waxay keeneen 2500 taliyihii meesha anigoo la hadlayo dhahayo taliye see tahay ayuu u quursaday waxaa dhacday in taliyihii uu lacag qaato lacagtii markuu taliyihii sidaas u qaatay oo anigii uusan ila hadlaynin anigiina aan ahaa qof dhibana ah ninkii ciddiisa inuu saas ula gaaf wareegayo oo marwa meel la istaagayo anigiina aan ahay qof dhibana ah oo aan marnaba aan lala hadlaynin dhibkiisiina oo muuqdo ma garate waa ka xumahay waa arrin murugo leh kadib markii la xiray aad guulaysatay ninkii CD-da lagu xiray maxaa dhacay ilaa hadda ma xiran yahay maxkamad ma la geeyey kiiskii ma la gudagalay arrinta iyada si fiican dowladdu ma uga hadashay niyow dowladdii ilaa hadda wax ay igala hadashay ma lahan kiiskii ilaa hadda aniga ayaa daba wareegaya maanta ayaa CAD isla habeennima lagu soo xiray in laygala baxsadaa lagala baqay laaluush iyo balaaya laiga qaaday dhibaatooyin fara badanaan maray waxa waaye alxamdulilah hadda wuxuu marayaa ninkii maanta maxkamaddii la geeyey maanta riboodkiina laga qoraayey waxbaa dhimanaana layidhi weli gaal shira looma gudbin anigina niyow qof waxaan ahay intii karaankiisa soo dadaalay oo soo rartay anigiio dhibanaha ayaa lii handadaayey oo si walba lii yeelaayey oo laiga qaadanayay lacag laaluusha laakiin alxamdulilah mar walba aniga ilaahay waxaan ka rajaynaya inaan guuleysto qof walba oo muslimana waxaan ka codsanayaa oo aan kala oo aan garab ugu weydiisanaya in gabadheeda caafimaad ii hesho waddankii caafimaad buuxa ma lahan waxaa jira isbitaallo ayaa iska jira lacag ayaa laga daldalanayaa daawooyin fiican gabadhii kuma helayso marxalad aad iyo aad bay u kala duwan yihiin waddanka ka jira ma garata waa gartay waxaan ogahay oo la ii sheegay inaad shaqadaadii ku weysay intii aad arrintan ka daba cararaysay oo hoteelkii aad ka shaqaynaysay ku yiri waryaha ama shaqada soo gal ama ka bax arrinta iyadaa hima jirtaa
واجرتا وليبا ادي ادي اجرتا ماشي ان كشقيني ان شقدي ارنت هو شقدر درت ايان شقدي وايي قلبت مر اباركوي تمسع تا ايان ماشي تجي مركان تجي ماشي وحن كلا كل ماي وح انا كوك انا عصنان سببتو اه ان كالنتي انا ان كشقيني قف كلا ايان لكيني بعدين لباتن دولار الاولي شيي xitaa anigii wax aanan qaadanaynin baa qofkii lagu dhawshiyey anigana waxaan qof dhibana ah xitaa wiiga arrintan ay ugu jirto ma cunteeyo mana qadeeyo xitaa afkayga waxba kama daadegaan biyo iyo shaah waxaan ahan iga madaadegaan waa ka xumahay allah yasiro gabadha ma la hadli karnaa gabadha suurtagal ma tahay inaan la hadla halma hal su-aal weydiiyo hakicin iska dhaaf haday hurdayso hakicin waa qof dhibaataysan waaye odayaashii dhaqanka arrintan ma galeen oo ma la iska arkay oo wax ma laga qabtay oo dadkii arrintan geystay xumaan iyo xaal ma keenan oo ma la wada hadlayaa wada hadal ma socdaa maadaama soomaalidu ay dhaqan leedahay niyo horta walaalkaygiiyo wax wada hadala oo ama isku imaanshaha horta ma jiraan maalin bay inta dhaheen gabadha abtigeed ay dhaheen warniyo ninkan in aad noo ballamiso oo ciddiisii aan aragnaan doonaynaa maalintii baan meel u fariisanay 6 saac oo barqanimo meel u fariisanay duhurnimo 7 saac oo galabnimo markii la gaarayna noomaysan imaanin nalama soo xiriirin meeshii aan saan u fadhinay aan ugu jectidnay ayagiina waxa waaye danahooday kala qabsadeen ma gartay waa gartay hooyada iidhiib faadumo iidhiib faadumaan kuu dhiibaa faadumo la hadal hadda waatana sida ay u jirto bal wax ka wareysa ayadana hadal aabu sayka u jira maxay halow ha adeer seetahay ma fiican tahay aadan uga xumahay maxaad weydiisanaysaa dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed in cadaalad ahlo ha ilaahay idinkiisa insha allahu cadaalad waad helaysaa qoriyuu kugu qabtaa la yidhi adeer run miya arrintaasi ha ya kula jooga walaal halo ayu hariyu kugu qabtay miya ha faaduma adeer adeero maxaa tiri maxaa tiri haya qoriyuu kugu qabtay qorigii uu dowladda u hayay uu ku difaacayay qaranka ayuu adiga kugu kufsaday waa ka xumahay aabbo waa ka xumahay adeer ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu yasiro maxaad weydiisanaysaa dowladda soomaaliya insha allahu waan rajaynayaa wasiirka cadaaladda ee soomaaliya inuu ku maqlayo waan rajaynayaa garsoorayaasha maxkamaddu inay ku maqlayaan waan rajaynayaa madaxda ciidamada qalabka sidaa inay ku maqlayaan waa 8 jir ayay gabadhaasi jirtaa adeerkeed ayaa kufsaday qori ayuu ku qabtay qorigii dowladda soomaaliya iyo ciidamadii qalabka siday la rabay inuu ku difaaco ummadda soomaaliyeed ayuu ku adeegsaday inuu reerkiisii ku burburiyo runtii waa arrin naxtin leh aad iyo aadan uga xumahay hooyo iidhiib hooyo ma kuu dhowdahay may adeer axmed oo maamadu waa baxday yaa maamadu waa naga yara tagtay meel cabaar noo jirta ayay fadhidaa ma kuu wacnaa hadday kuu dhowdahay ha marka dareenkaagu siduu yahay arrintan iyada ahi waa arrin naxtin leh waa arrin dhibaato mudan maxaad dareemaysaa ayuub adiga dareenkaagu waa sidee maanta niyow aniga dareenkeyga aniga maanta sidaan u aalay iyo maalinta kiiskan uu soo galay sidaan u aalay laba farqi ayaa u kala dhexeydo niyow aniga dhan waa waxa waaye xaaladeedu meel xun bay maraysaa ma hoydo ma harsado xanuun waa igu haysaa waa curadeedii aan ifka ka fiirsanayay
ونلوشي نلو مانتو إتاجنت هركي فرحد نلوشي ذا وحوى حالات فربضن أي مرسي هر وحبرشان كل دذالي تيرك نلوشي ذا أيام كل دذالي مانتو حنايني ونن قلبي جيس داوع وين سوغاري وأدي أدي فربضن سببتو أهلكي إفكو مدن كثير سنة وأن كفانا وأن هرمرك يدذال كذا أن حتى إله من قشن مسقول أساقض أن كد ذالي لهاي المانتي أن هل كان كتاقنا مقرته أدون إيمة جرتو أقران إيمة جرتو ولا ليالو مركو أتسانيا إن ألال إنت مسلم أو مقليسة يو هي أذاها قرصوركا ميل والبا دولة دون إني ننكس عدالة قبل إذن عافي ماد إله با هاي وكحو ما هي وكحو ما هي آذن وحو ما هي فهمتي دادك سوماليادنا وكمغليان كمانان هادو وكودغيسان إيسا كمانان وكودغيسان دونان دادك سوماليادنا إن شاء الله بيد ملاح كريم وحرجين يعني أحنا تأيض أي كدوابان أو ما راك تيسيد أقوه ناكسان يكونوا سوحريران إيو هي أذها أما قابلسان حقوق دا آذنها أما هي أذها كلا عفماتك قابلسان وحرجين يا إني قبدا إيضا أغرقاران ومارك تيوحي أي عدالة مدن تهي لمرسيو صاحب يال قادك أيا كجو أيا ولالك رنتي ودو جيدان وارين مرغالة وارين لباتالة وارين آدي آد رنتي لوغان نحو آدي آد نمارك تي إيقل جيسي عنيغا لبا إشو أيا نريدان دبجو جيسي عنو حقيجيو فيديو غوانغا غايدين عكالة أيا هويو هويو دي غبارة نشايكو هادليسي غبار ديواتان هادا مغليسين وسيدت سنة أي جفتها وحلا هذا عدالة ربع وحلا هذا عدالة ربع سيدت جروة عدالة ربع قرقي جيل الربع إن قرن كل وجود في عيا الوقف صدي أبيه ذا يوقف سنة يه وهو جدد قبي رنتي ووح نحتل له وزيرك جاشان دقة وزيرك عدالة إن أنت إذا وزيرك رماه جودها تلياش إذا ماذا إن وحن مدة سوامالية ودي سنة ساعة هنا أنت إذا أي وحكة قبتان أنت إذا إن سي عدالة إن معركتي وحلوه قبته إن شاء الله بيد الله كريم هدي الله وود سلا رجالك النقطة ودريم كرتاقف مجال المقدسة جوجة لسوق الحين أيوه مالو كشقة استأن هيسن حدنا ماركتي لبعته فر بدن إيو إن ماركتي حالها نقالة إيه حالها أمني إيه حالها وحبرشو إيه قتر كجيران إن حدنا إن دعوة لوسي جيستا قبر يلوسي ديت سنة جفتا رنتي وأرين إن فرير له وأنا أرين أدي الله غنحه marka إن شاء الله بإذن الله كريم رنتي آد ياد أيان وقحو ماهي إلهي سبحانه وتعالى وحن أوي دينينا إن ربي سبحانه وتعالى أوي يسره ربنا سبحانه وتعالى وأرنتا إيادا آه كجوابه إن شاء الله بإذن الله كريم لباتوين آدو فربضان ويدعان عن مرولبا وضنكي لباتا كدعا مرولبا لباتا كدعا وضنك ومشاكلة كدعا إن إلهي سبحانه وتعالى هيا سره الله سبحانه وتعالى هيا سران لأن هاي إن ونعذرهم تي آدي آد حنون أوله ونعذر لبعثة بدن لي ونعذرهم تي إن آدي آد أحن إن شاء الله بإذن الله كريم مركة إلهي سبحانه وتعالى هيا السرو إلهي سبحانه وتعالى أنا مارك تي قبدا مساكين تأه لبعثة يكون عضي إن إلهي سبحانه وتعالى إن أبال كيذا حوا فجيو قفكي لبعثة جيستي وحاد الله شاقي إن كيسك ومحكمة كسو عضو ننكي فالدبيت كيستان وقرتي مركة إن شاء الله بإذن الله كريم وكل أبنا يا مركة هذه إلهي سبحانه وتعالى ورالك إن شاء الله أسجي أيام هذه هذه